magacaygu waa siyaad aad ibraahim inta waxaa ka dhacay dab dabka wuxuu dhacay toddobadii markaan newsku fiirsanaynay annagoo meesha taagan waxaa dhahay dab baa dhacay waan soo gurmannay magacayga markaan sheego haddana waxaana odayaasha dhagax leh oday ka mid a waxaan u soo gurmannay dabka inaan daminno alxamdulilaah inta tabartaan oo ku guulaysanay boqolkiiba boqol dabkii annagoo dhan baa ku rafaadnay wuxuu ka dhacay suuqa xoolaha ama loo yaqaano suuqa naasiriyo insha allah inteeda badan waa ku guulaysanay kadib waxaa nagu soo gurmaday hay-adaha intooda badan hay-adda biyaha noo keentay iyo ciidamada qalabka sida kulli waa noo wada imaadeen dhammaanteen waan isugu tagana alxamdulilaah ilaahay waa noo hiiliyay alxamdulilah maasha allah waxaan isticmaalaynaa xooggaan iyo ciidda iyo gacmaha waka dabdamiska kolley gaari dhadhaab ka imaanaya iyo nin dhagax la jooga isku awood maaha ninka dhagax la jooga ka awood weyn markuu imaadin awooddiisa wuu noo gurbay inta badan waka wallaahi markaan imaanaynay waa jahanamo lagu mathaali kara jahanamo way xun tahay laakiin waxaan arkaynay guryo iyo dukaamo iyo imbes halmar isku wada gubta kulli markaan imaanayna waxaan ku talagalay inaan isugu tagno kulli naftana waan siina wayn inta badan balse meelihii dabka inay u gudbaan la rabaa ka hortagnay annaga oo dhan dhagaxleh isku wada duuban waan ka hortagnay waxaan jarnay dabka meesha kusii gudbi lahaa alxamdulilah ilahi waa lagu guulaysanay wallaahi waa suuq dhan suuqa waxaa lagu magacaabaa naasiriyo wuxuu leeyahay hadda intuu gubatay waxaa waaye moodan sagaal dukaan laba imbeesa hal maqaayad hal maale kuusanbooga meel lagu gado qudaarta intaasay ka kooban yihiin ta waa rikoorka ilaahay baa la weydiina waa biqudrat illahi wax kaloo la geli kara male fanikaasi muungu magacayga cabdixakiin xare jahan baa la dhahaa khasaare aad u badan baan arkay iyo dab aad u xulcaya ani markay dabka dhacaya waan ka maqnaa xaafadaha koran jiray markaan imaaday khasaare aad u weyn khasaaren ilahi waa mahadle inta u darreed magaalada kolley waa la ceemadiyey magaalada aad bay u soo gurmatay laakiin inkastoo khasaare dhacday sidii aan ka yaabayna hadda waa ilaahay mahaddaas kale sidii loo roonahay hadda inkastoo khasaare fara badan dhacday magaalada hadda gurmad badan iyo birmad badan baa isku imaaday dabka hadda waa la joojiyay ilahi waa mahadas kale dadka badiil iyo carri iyo caagad iyo wabiyo nin biyo la soo orday iyo nin caagad la soo orday iyo nin carro badiil dari iyo nin biyo la soo orda way lalahaa birmad fara badan baa dhacay marka meesha dab ka kacay inkastoo meesha magaalada ugu hanti badnaad ay ahayd hanti badan baa ku gubatay laakiin inta dambe inta badan magaalada xooggeeda waa ceemo qabtaa.